halkani waa KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa qamis taariikhdu waxay ku beegantahay 3 Oktoobar sanad 2019 waa maalinta 276aad ee sanadkan waxaa sanadkan kaarsan 89 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah maanta oo kale sanad 1993 diyaarada ay leedahay dawladda Mareykanka oo dagaal ayaa lagu soo riday magaalada Muqdisho waxaana looga dilay askar badan maanta oo kale sanadii 2007 dab xoog leh oo ka kacay suuqa bakaaraha ayaa baabiyay qaybo suuqaasi ka mid ah maanta oo kale sanadii 2017 maxkamadda sare ee Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadis ay xildhibaano ku sameeyeen madaxweyne Axmed Ducaale Gelle Xaaf iyo ku xigeenkiisa maanta oo kale sanadii 2018 ergeygii ay erisay dawladda Soomaaliya ee Nicholas Haysom ayaa yimid magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 1989 madaxweynihii Mareykanka George Washington ayaa 26 November u asteeyay inay tahay maalinta mahadcelinta ee dadka Mareykanka maanta oo kale sanadkii 1914 Adolf Hitler ayaa khudbad uu ka jeediyay Berlin waxa uu ku sheegay in Ruushku uu burburiyay oo uusan dib u soo kabsan doonin maanta oo kale sanadkii 2001 sanadka Mareykanka ayaa meel mariyay heshiis lagu hagaajinayay xiriirka ganacsi ee Mareykanka iyo Vietnam maanta oo kale sanadkii 2009 madaxweynihii dalka Iran Mahmoud Ahmadinejad ayaa adduunyada u sheegay inaysan jirin meel qarsoodi ah oo ay nuclear ku samaysanayaan ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2009 ururka Taliban ayaa laayay ciidan ka tirsan NATO kadib weerar ay ka geysteen gobolka Nordistan ee dalka Afghanistan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ayaynta markala